danjiraha Soomaaliya u fadhiya wadankaasi Mareykanka oo howlo shaqo u jooga dalka Canada ayaa waxa uu kulamo la yeeshay jaaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan halkaasi safiirka Soomaaliya ee Mareykanka ayaa wuxuu kala hadlay jaaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waqooyiga America sidee ula shaqeyn lahaayeen safaarada iyo waliba iyagoo iska xog wareysanay horumarada kala duwan oo dhanka diblomaasiyadda ay ku talaabsanayso safaarada Soomaaliya ee dalka Mareykanka sida uu ku soo waramay wariyaha telefishinka qaranka uga soo warama xarunta uu ku leeyahay waddankaasi Canada Muhiuddin Jaamac danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Mareykanka Axmed Ciise Cawad iyo ku xigeenka safiirka ahna qunsulka safaarada mudane Taabid Cabdi Maxamed oo dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyay safar ku joogay magaalada Toronto ayaa habeenimadii xalay ahayd kulan aad u ballaaran la yeeshay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Toronto iyo nawaaxigeeda ujeedka kulankani ayaa waxa uu ahaa inay warbixin buuxda ka siiyaan jaaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Toronto adeega guud ee safaaradda Soomaaliya ee magaalada Washington ay bixiso iyo horumarka lixaad kale oo ay ku talaabsadeen bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Mareykanka waxa sidoo kale kulankani ka soo qayb galay danjirihii hore ee Soomaaliya u fadhiyay magaalada Paris ee dalka Faransiiska Saciid Xaaji Maxamed Dheere abaandulihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jarnaal Cabdirasaaq Qaliif iyo dadweyne aad u tiro badan iyo waliba bahda fanaaniinta oo ay horseedka ka tahay maamadii fanka Khadija Cabdullaahi Camay Dalis iyo Faadumo Cali Nagruma Cabdi Fatax Mire Boje oo ku hadlayay magaca dhalinyarada cusub ee la baxday gala Canada ayaa ka hadlay kulan gaar ah oo ay la qaateen danjire Axmed Ciise Cawad oo ku saabsan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku xiran dalka Mareykanka iyo waxa arintooda laga yeelayo isfahar darro jirtay dadka Soomaalida ee dhalinyarada iyo safiirka kulli safiirka waxaan u maleynayaa jaanis qurux badan ayuu na siiyay hadaanahay dhalinyarada gala Canada kaasoo ahaa inaan la fariisano aan weydiino annaga u doodino dadkii Soomaaliyeed ee ku xiran waddanka Mareykanka si fiican ayuu nooga qanciyay waxaan ku faraxsanahay inaan soo dhaweyno safiirka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad iyo safiir ku xigeenka Thaabit Maxamed Cabdi labanino aad u wanaagsan jaaliyadda Soomaaliya oo dhan baa u soo baxday tan aayadda aan akhriyay waxay tilmaamaysaa dadka muslimiinta inay walaal yihiin Ilaah wuxuu amrayaa inaan mid noqono waa inaan xusuusannaa Soomaaliya intana kulmisa adduunka shacab haysta ma jiro waxaan nahay dad isku af ah waxaan nahay dad isku diin ah waxaan nahay dad isku madhaba waxaan haysanaa safaarad wakiil nooga ah dhibkeena aan u sheeganayno danaheena aan u sheeganayno wixii aan u baahanahay aan u sheeganayno caruurheena aamusnaa ama ciiloosnaa ay kala tashan karaan qof wakiilka ah ama matali kara magaceena iyo jiritaankeenii kor uu u qaaday oo soo celiyay sharaftii Soomaaliyeed hadaba Soomaaliyeey waxa waajib nagu ah inaan taageerno safiirkeena iyo safiir ku xigeenkeena si aan ugu garab istaagno ilaan far kaliya fool ma qadaqdo intaasi kadib ayaa ku xigeenka danjiraha ahna qunsulka Soomaaliya ee dalka Mareykanka mudane Taabid Cabdi Maxamed ayaa waxa uu si buuxda uga waramay hawlaha wax ku oolka ah oo ay qabato safaarada Soomaaliyeed ee magaalada Washington kadibna waxa uu ku soo dhaweeyay codbaahiyaha danjire Axmed Ciise Cawad waxaan ku dadaalnay in maqaamkii Soomaaliya ay ku lahayd meel walba ee ka mid ah dalka Mareykanka hadii ay noqon lahayd dawladda aan markaa oo Soomaaliya aan matalin dawladda Mareykanka xiriirkeeda hadii ay noqon lahayd diblomaasiyinta kala sarsare ee dalalka kale u jooga magaaladaas caasimadda dunida u ah iyo hadii ay noqon lahayd hay'adaha caalamiga ah ee Soomaaliya muddo ka maqnayd in aan maqaamkeedii buuxino oo Soomaaliya calankeedii mar kale aan geelno taladeenna tusaaleheenna hadii aan nahay Soomaali iyo codkeenaba waxaa maanta laga maqlaa laga dhageystaa kursi walbaba ama maqaam walbaba ama hay'ad walbaba ee adduunyada ku leedahay magaalada Washington markii ugu horreysay ayaa City Council-ka magaalada Minneapolis intii taariikhda Minneapolis jirtay qof madow uu ka mid noqday 13-ka City Council oo ka jira mid ka mid ah waa Soomaali madowgii ugu horreeyay gala waayay Soomaali waa magaaladaas kaliya budgetkeedu wuxuu ka weyn yahay budgetka dalal badan oo Afrikaan oo la isku daray
ويلك الصومالي قايا أنا كم إذا صدق حيطان كقفوا معمولة. كل كان سفير كي يسافر كحقيقة أي برشلونة الصومالية دا كل قن مقالة دا تورنتو أي كوي إيشان وح وبلجيس وها جوتين تحرير كي يلا تشجع برشلونة الصومالية دا كل قن مقالة دا تورنتو يجودهن لغة أمريكا محدين جامع تلفيشن كقرن كصومالية تورنتو.